kalgacalka iyo soo dhaweynta insha Allah waxaan rajaynayaa annagoo dawladda inaannu ka baalgudna hadii la haydmo oo Soomaaliland matelayna si dhaba ka salaadiin iyo boqorraba halkan maanta taagan uqaasha culimaawdiinka dhammaan gabdhaha iyo wiilasha madaxda kala duwan kuwii hore iyo kuwa dambaba ee halkan maanta waqtigoodu u soo lumiyey inay nagu soo dhaweeyaan magaalada calaamada u ah Jamhuuriyadda Soomaaliland wadajirkeeda ee dhammaan dadka reer Soomaaliland ay wada degan yihiin ee Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag waxaan leeyahay anoo ku hadlaya afka waftiga aanu wada soconay ee Waaberi dhammaan madaxdiisa kala duwan jasaakumullaahu khayr ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu maanta maalinteeda raxmaad iyo nabadgelyana isugu keenkeeno ilaahayna idinka jasaasiiyo soo dhaweyntiina aanaan ka abaalgudi karin ee aad u taagan tihiin qoraxdan iyo cadceedan saaka intaa kadib waxaan rabaa kelmad yar oo kooban waqti ma hayno oo waad ogtihiin halkan maanta uma aanaan imaan kaambayn siyaasadeed uma aanaan imaanin wax ka baxsan shirweynaha halkan ka socda magaalada Ceerigaabo oo aanu ka mid nahay marti sharafta lagu casuumay iyo xafiisyada ururka Waaberi oo aan rabno inaanu magaalada Ceerigaabo ka furno insha Allah hadii la haydmo aan wax ka odhan doono wax ka baxsan maanta uma aanaan imaan kaambayn siyaasadeed uma aanaan imaan keliya idinkaa gartay inaadna soo dhaweysaan waxayna noo tahay wax weyn iyo calaamad weyn aad baanu idinka mahadnaqaynaa waxaan rabaa inaan halkan kelmaddeeda ku soo koobo magaaladan iyo gobolkani markii labaad ee aan soo booqda weeye waad maqasheen waxyaabo badan anoo TV-yada kaga hadlaya gobolkan waxaan rabnaa ilbaxnimada wada noolaanshaha dhaqaalaha Soomaaliland inuu u noqdo xudun iyo lafdhabar haddii la haydmo waxaan aad u rajaynayaa inaynu wax badan ka sheekaysano runtii ma soo koobi karo farxadda reer Ceerigaabo iyo reer Sanaag midnimadiina iyo sida aad idinku isku duuban aad mar hore iyo mar dambaba noqoteen kalgacalka iyo soo dhaweynta insha Allah waxaan rajaynayaa annagoo dawladda inaannu ka abaalgudna hadii la haydmo oo Soomaaliland matelayna si dhaba aad baad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.